بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بلا يورن يا باس كبس بسم الله الرحمن الرحيم وعن سلام يا امه الصوماليه ملك السيد جوبتم سلام يا سلامتي سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كبعد وعن سلام يا كور الغوي ملك السيد جوبتان وعن سلام يا سلامتي سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شركه جس شريت ما انت و خو سابسان هي البرتا حسبه ودنيه جوجه iyo gudidiisa iyo madaxdiisa waa lagu dhex jiraa waxa ku jira ku dhex jira nimanka basaasiin oo habar jaala nimanka aanu tolkanahay ee aan isku deegaankanahay habar jaala dibadaab ay ku wada laba wajiba ay kula socota maantina waxay la shareysa wadani habeenkiina kulan meel la yiraahdo qabtaan oo waxa kamid ah ninka salaaban jaamac oo qodax la yiraahdo iyo qaar kale oo badan marka waxaan leeyahay nima yaho wadani ee alberta waa lagu dhex jiraa ogaade waa lagu dhex jiraa deriskaagii baan kugu dhex jiraa nimankii buuraha ka soo rogay nimankii ku daba socday nimankii oo ah laba taariikh ka sita taariikh wadani ah iyo taariikh kulmiya ogaade waa idin digaya habar jacalada joogta alberta ma aha xalaal boqolkiiba sideed idin dhex socota anigu run baan idin sheegaya horena waan idinku sheegay maantana waa idinku sheegaya waxaana ugu horeeya salaaban jaamac qodax dhigalaya maalin oo dhan idinku ka shaqaynaya maalin oo dhan idinku ka shaqaynaya marka waxaan leeyahay isubsada qaaraan idin lama bixiyaan waa ogtihiin annaguna waanu ognahay ka jooga baan idin leeno waxaa waxba ku darsanina nin aan qaaraan kula bixinay sida wax kula yeeshay community aw dhibtana sharciya lagu abuuro community rangaraynaya oo wata xuquuqihiisii oo dhan yaa gacanta ka gelisan habar jaaro saambuusaale iyo bur bay ku dubtay taas waa qodob qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii axmed samatar oo waraaqaya ayaynu arkayn marka horta ugu horeeya ninkan heegu noqda heegaana kaga baxday wixii la gashay oo heega ma hadho ninkan intii uu ku furayaasha ku ridayay marba Pacific iyo Atlantic Ocean ay itiraafka ay raadinayseen oo ay haysateen ee xamar iyo uu joogay ayaa gambar loogu fadhiyey ninkii waxay yidhaahdeen ur waxaan u furaynaa xusbi urur samayso la yidhaahdo hilaac oo aanu xitay magacan nagu lahayn oo aad ogeydeen magacan reer qaal baa lahaa dukaanka qalabka xafiisyada ee hilaac xamar buu ku yaal waanigii maantu isku magacaabeen ku qabsaday ogeyna waaniyo waa la isu garaynay markaa u samaysay ma waxaad tiraahdeen doorashaba ma galay sida sidaasaad xusbi ku noqonaysaa 900 oo dhiil baa la gashay kulmiyan kugu wareejinayna waa kaga baxday isla wixii ay isla gashay yuu fara waxa wadaanba inankii yaraa hooyadii riya raac jirtay biina dhoobiga ay cali cambo ayaa isagii saraalgal meel isugu keenay gitaar baa loo dhiibay garaac baa la isaraa heesisi hadaba professorkii marka uu arkay inuu xabaal galay ee aan waxna u ool doorashada aanu galayn ayuu bilaabay marka ilmaadeen hayaal qof walba inta idinku baabi isaan oo u yeerataan marka damanaha cabaad ila heegu ninkani heegu waa lambar 8 buu ka ciyaaray heegu barabasaalka sidaa uu sheegayaa dhaba axmed xasanatar baa yimi isagaas aqoonsigii isagaas leh waa runtii waa waxa la hor ordaysay maantana markuu idinka soo horjeestay weli aad u mutaataaban marka samaroon waxaan leeyahay beesha samaroon ninkaasi wuu ku milmay nimanka waa ninkii kontanka neef intuu qaaday tukara geeyeen ciidanka qaranka ayaan u qalayaa si loo laayo dhulbahante ee ay ogeydeen aan lahayn halkaa aan kaga hadlayna aad ogeydeen ay dooban tahay de malinkaasaa qaran malinkaasa dowlad doonay markii waxaa samaynayay malaha muu arkayn inay waxan xun yihiin ee kontanka riyaal carri
تقرأ يقول لك إلا تجاي يسوع بعند سكوبر بريلي ستة كتجان كلو بابي سمرهم على نك كقبط مش نكن مش كقبط أول ما دري علاش جست علاش جست وايو انتو لا صار شق استود له قري أيوم ما انتنا دوني يا يروح كلو قادلو شري مركو أماني هوردي امر مسلسل سوري اين كايس سوري يا واتي ما انت هوردي هو ديلا دغه كرين واي مركو رنت كو هادلي علي خليف الى اين حديث جنا كوري علي خليف قال لي سخي ام سوت شي بولي ام سوت شي ايو لي ما بيفور يا افتر ام بالو جيري هو عصوم على دهر حينيا مركا وحن لا وابني كان ماشي كحي ماشي كحي ديني كرسدي مساش اسلع دغاي ضع ماشي كحي المدرية تاسنا واتا مركا وطني وحن لا وطني اندها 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 فر البرتا وين ورقنا وحصلوا الدور شدينا واتن لدوني انسان سيان الله يرعى دوي اللدوني اين لاي وحن وحن كسعون ما يعني حبت كل مية هكذا نتوقتو بس عصير أمباه دايمك واحد كل مية الله يرادو متلفوك وحو قاتل لواء حفلة تسويين انت سمك سوك بقنية سلا ينبت قليل سلا قيل دمينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.